السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابي. عدو قام اللي بنشكته عمري قام صوب قابته عدود دام ورع الصوب شيك عصوب يوه واختي عصوب ويا عصوب ما حدا يسلم ما لا في عين ما انتي مونك سنتي الحمد لله أنا مونك سنة هاي ان ما انت وحان ماركتي انو كارلينا ماركتي حالي ده دو دبرشنكا دبرشن كو حنون انا كان مغنين او ماركتي غدها كا ماركتي كا عدادينيه كون هرسيدي ماركتي ان قاعدة توه كو اما قلدن ادرين توه انا ادلتا هاي درين توه انا ماركتي ماركتي ادن وبانين ادنا معناه نولوشي كبيجيه ده سودان تهي غدها امبا مركعة شاكدن إن قصو حكتا وحي كسالة سنتهاي إن فاميلي أي ماركتي قبدو دو وكود عاي حانون كان إن قصة آد وادقنا وغور سيدي إلا عمان تاينين إلا وينين إن وحي ماركتي كود عاي حانون كي يدبكي سومري وحي تري أكتوبر أفري تبنكي دي بي حيد labadii kun iyo shan iyo tobankii markii ay maaragtay iyada iyo gabadheeda iyo laba wiil ay dhashay ayaa wada noolaa ay go'aansatay inay maaragtay ay shaqadeedii ay fasax ka qaadato kadibna ay aado yurub yurub ayay aaday dalxiis gabadheedii iyo dee maxaan ku dhahdaa saaxiibkeed iyo labadii wiil ay walaalaha ahaayeen waxay kaga tagtay dalka Mareykanka marka iyadu waxay joogtay Jarmalka ayay joogtay sidaada waxay tiri u baxay gabadheedii oo message ku soo bilowday waa ila sheekaysatay wax waliba caadi ma yihiin ma kor tiri wax waliba waa caadi marka waxay tiri Jarmalka aan tagay anoo xagga jooga ayay waxay tiri message hadana ay soo dirtay message ka ayaan eegay message ku wuxuu oranayaa sidan ma doonayo inaan noolaado because noloshii oo dhan ayaa igu adkaatay waxaanan doonayaa inaan maaragtay noloshayda aan soo gabagabeeyo taa macnaheedu waa maaragtay in sheekadu ay si qaldan u dhacayso oo maaragtay ayna fiicnayn markaas waxaa dhacday in maaragtay adiga message aan waxay tidi aan ku sheekaysano oo maaragtay marba message nooc kale ii soo dhaco walbahaarkiiba waxay tidi igu sii batay because gabadhaydu waxay ii sheegtay war aan fiicnayn oo ah maaragtay sidaan idiin sheegay in maaragtay gabadhani ayna doonaynin inay noolaato oo nolosheeda dhan aynan ayna maaragtay nolosheeda dhani ayna maaragtay dadan lahayn oo ay dareemayso in maaragtay ay ka baxda hawada markaa waxay tidhi hooyadani walbahaarkii baa igu sii siiyaaday waxala waxaan sameeyaan garan waayey waxay tidhi waxaan la xiriiray aabbaheed oo waxay tidhi aan kala sheekaystay arrinkan bal inuu wax ka qabto because aabbaheed iyaduna inay kala maqnaayeen ayay iigu muuqataa orinan waqtiga ahayn maaragtay family wada degan kadibna waxay tidhi taleefanna badan ayaan gargaraacay sidii maaragtay saaxiibkeed oo kale ayaan garaacay saaxiibkeed wuxuu igu yiri bay tidhi waxaan rabay inaan u tago oo maaragtay soo booqdo waxay igu tiri buu yiri muddo toddobaad ah imanin marka halkaa waxaad ka dareemaysaa qofkani go'aanka uu qaadanayo iyo maaragtay xanuunka uu ku jiro iyo waxyaabaha maskaxdiisa ku jira inuu ku mashquulsan yahay oo una doonaynin in maaragtay go'aamadiisa laga maaragtay leexiyo ama laga soo dhexgalo wixii maaragtay go'aane uu qaadanayo marka go'aamada uu gaarayo aan laga soo dhexgelin oo laga tiraqasin maaragtay tiraqas baan lahanaa qofku markuu plan iyo qorshaha dejisatay isku soo dhex boodo uu meeshiiba ka dhigo maaragtay
biyey aan la isku daayo. Markaas waxaa dhacaysa wiilkii way diiday buu yidhi inaan u tago hoon soo booqdo toddobaad hay iman bay igu tiri. Islaantii waxay joogtay markaas waddanka Jarmalka, waxay maaragtay Walbahaar iyo caruurtana dee waxay degan yihiin Mareykanka. Marka waxay tiri Walbahaar naftii baa ii timiday, aabeed baan haddana waxay tiri message u diray. Waxay yidhi waxaan u malaynayaa inay wax walba fiican yihiin, dadkani say u muuqato dad maaragtay meelo kala duwan degan oo taleefan un xidhiid. Hooyadan iyo gabadhan dee kala tegay hadda uun kala dhaqaajiyey, hooyadu ay tagtay dalka Jarmalka mooyaane, inta kale ma wada noola iyo dee gabadha saaxiibkeed. Marka waxay tiri taleefan aanan garanayn ayaa waxay tiri la iga soo garaacay, taleefan aanan garanayn. Markaan arkay hodo taleefanka annaunka ama number aadan garanayn, yani aadan garanayn marka lagu wadaa, aan kuugu jirin contact listiga dadka aad adiga safe garaysatay aad garanayso, badana ma qabtaan dadka wadankani taleefanka kaa qaban maayaan. Dad garaacdo inay ku garanayn numberkaaga ay arkayaan xataa ma qabtaan, ilaa ay dalnayihiin oo ay maaragtay sidaadiin malaha qofkaa dantaa wada lahaydeen baa kusoo garaacaya, kaa qaban maayaan. Marka waxay tiri taleefankii waan iska dhagatiray, oo waxay tiri waan iska daayey, because waan eegay waa number aan garanayn, waan iska dhaliid gareeyey bay tiri. Halkii baan waxay tiri sheekadii kasii watay. So waxay tiri October dhexdeeda ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa laysoo garaacay. Waxay tiri waxaa laysoo garaacay 5:00 subaxnimo, marna waxaa laysoo garaacay 11:00 duhurnimo. Markii aan waxay tiri taleefankii labaad dareen ayaa waxay tiri galay, because islaantina kolley islamification iyo wax iskaga jirtay oo baashaal dee u baxday, oo dadka waddankani way shaqeeyaan oo Mareykanka iyo Canada shaqaad ku jirtaa. Maxaan ku dhahdaa adan ka tegaynin haddii aad shaqadii ka baaqbaaqatana ay shaqala'aani kugu dhacayso. Marka cadaadis badan ayaa saaran qofka fasaxa yar ee uu leeyahay, ayuu maaragtay meelaha la aadaa oo uu doonayaa inuu maaragtay kusoo qaato waqtigiisa. Marka waqtigaaba dee ciriiri ku ah ay doonayaan inay maaragtay kusoo qaataan meelahaas. Markaas waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a waxay tiri layga soo garaacay taleefan aanan garanaynin, oo haddana igu soo noqday waxay tiri Walbahaarkiiba waxay tiri igu sii aaday talowsay wuxuu dhacayaa. Marka waxay tiri taleefankii ii soo dhacay ayaan waxay tiri qabtay, waxayba ahaayeen bay tiri askar. Askartii waxay tiri waxay weydiiyeen su-aalo badan, qaar waan su-aalahaas oo aan waxay tiri qaar uga jawaabay, qaarna aan maaragtay ka jawaabi kari waayey adiga sheekadii isku noqnoqosho aniga Walbahaarka igu sii batay. And then waxay tiri haddana aabaheed baan ku celiyey, aabaheed baa waxay tiri igu yidhi bay tiri sheekadii waxay tiri dee si xun ayay u dhacday, oo gabadhii go-aankii ay qaadatay ayaa maaragtay dhaboobay, oo maaragtay waa dabagabaysay. Marka waxa weeyaan waddankan dadka u dhexeeya da-da u dhexeysa ilaa North America markii la eego, da-da 15 ilaa 16 dadka u dhexeeya ayaa maaragtay waxaan xanuunkan la yidhaahdo maaragtay depressionku ku dhacaa, kadibna uu maaragtay u horseedaa inay ku fikiraan inay maaragtay ay nolosha isdhaafiyaan ama ay maaragtay waxyaabo ficilo xunxun ay ku kacaan. Markaas maaragtay qisadaani aad ayay maaragtay ii taabatay, because waalid kasta oo ilma dhalay ma doonayo inuu waxyaabahaasoo kale arko ama sheeka noocaasoo kale ay ku dhacdo ama uu maaragtay uu la kulmo waxyaabahaasoo kale. Markaad maqasho waa damqanaysaa, waayo waxaa qisadan ka sheekeynaysa waa gabadhii dhashay gabadhan oo maaragtay iyadu waqtiga xaalad ciriiri ku jirtay. Marka waxa markii aan warkii maqlay bay tiri aan kusoo noqday, waxaan dul istaagay bay tiri meel balkoona, balkoonka waxaa la dhahaa guryaha 3 dabaq ah, meeshaan banaanka loo soo baxo ee la istaago, ama guri 20 dabaq 4 dabaq wuxuu doonaba ahaado, waa meeshan albaabka intaad kasoo baxdo aad istaagaysid. Halkaas weeye, halkaasaan soo istaagay bay tiri. Markaasaan damcay bay tiri inaan meeshii iska tuuro. Markaasaan waxay tiri sidii bay tiri hoos baan u eegay, waa maaragtay qof doonaya inuu meel iska tuuro, haddana fikiraya
dhibaatada iyo xaaladda ay ka soo martay gabadh ay dhashay oo ay ku hiday cidlo iyadoo dalshishay joogta. Waxay tidhi hoos baan u eegay oo waxay tidhi waxaan is dhibay tidhi haddii aad halkan iska tuurto lafaha unbaa ku jajabaya, gacmaha ku jajabaya, lugaha ku jajabaya, laakiin sidaad doonaysid wuxuu dhehe maayaan yani. Oo waxay tidhi waan iska istaagay, qof la joogaa ma jiro, oo markaa waxaana samayn odhanaya haddii aad weydo qof garab ku garab taagan oo maaragtay ku yidhaahda waxaan iyo waxa iyo waxaa niyadda ku dhiso niyadda iyo qalbiga ku hagaajiya, den waxaad dareemaysaa cidlo. Inkastoo dadka maaragtay muslimiinta ah aynan badanaa waxyaabahani ayna shaqo kulahayn oo ay aada ugu yar yihiin markii la eego especially communityka Soomaalida kumaan arag waxaan, laakiin waxyaabo badan oo Soomaalidu ay ku hadalhayaan meelahaas stress iyo waxaas ayaa maaragtay sheekadooda ku badan. Marka ma maqal waxyaabahan maaragtay la yidhaahdo suicide-ka kuma badna Soomaalida. Markaas waxaan maaragtay qisadani waxay muujinaysaa in maaragtay haddii aad aragto qof maaragtay fikraya walbahaarsan isku mashquulsan oo ka tirsan faamilkaaga, waa inaad ogaataa xaaladiisa intii maaragtay aynan si qaldan wax u dhicin, because gabadhaan hooyadeed intay garaacday ayay ku tiri waan maaragtay iska dhammaystirayaa. Waxay maaragtay qaban kartaa ma jirto darshishayay joogtay waalidkii oo maaragtay uu sidani ku dhaco aada iyo aada xaalad u adag weeye. Soo adiga islaantii waxay tidhi isturbaanas tidhi waxaanas tidhi adana meeshani maaragtay waad ku bururiyo ood ku silciwano adoo nool aad maaragtay ku cuyaamaysaa waan waxay tidhi maaragtay iska istaagay sidii bay hadda maaragtay islaantii dii weli ku nooshahay 2015 weye qisadani waxay dhacday oo sheekadani ay maaragtay sidan u dhacday islaantan xanuunkani ku dhacay oo ay maaragtay jeclaatay inay la wadaagto dadka si maaragtay dadku uga waantoobaan waxyaabaha qaarkood xanuunkeedana loo dareemo. Marka sheekadii iyo maaragtay qisadii halkan ayaan maaragtay kusoo gebagabaynayaa. Haddii aad aragto qof walba harsan, fadlan maaragtay garab istaag oo hili deji oo maaragtay niyadda u adke si aad u badbaadiso maaragtay noloshiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu.